دكتور غريغان محمود على السلامان طلابو يا وحوكا هادلي علادة وايدا دنبال لغا سوشيغ يو هاودكا يو كونفورتا قبلكا توقدير يسكو هايان بيلاهالكا سيودة دقاني وحانو دكتوركو شيغي ان دادكا ديغان كا سيودة دقاني يهين داد اهلا اسلامر كاناني علادة وحباو ترين قبلدا يدق موين كدالكا قبلما بدن وكمدنا يودة دقاني يهين وحانو باقود دري دادكا ديغان كاسي كومراسان اسلامر كانان لشيغيان علادة كود احمريسو يساقون سيدو كلانو ugu baaqay inaan culad uu waxba tarin nabaduna ay tahay ehelka iyo wada noolaanshaha sidoo kale waxa uu gariyay qantalaabo fariin u diray xukuumadda Soomaaliland oo sheegay inay amniga iyo amaanka ka mas'uul tahay isla markaana deegaan kasta wixii ka dhacay iyadoo inay gacan bir ku qabato ay mas'uuliyadda koowaad leedahay isagoo arrimahaasi iyo arrimo kale si qoto dheer uga hadlayna waxa uu yidhi bismillaah salaatu wasalaamu ala rasuulillaah sallallaahu alayhi wa sallam alxamdulillaahi rabbil aalamiin waxaan doonayaa maanta inaan ka hadlo aan war ka duwan wararkii hore aan uga hadli jiray oo kulli waxa maanta waxaan ahayeen nin odayeenaya oo ka hadlaya arrimo nabadgelyo aan horeysiiyey anigu waxaan ahay markii hore ka magacayga laga tago waxaan nin reer burca ah oo ibruco ehelkiisa iyo sideedii iyo abtiyaashi intuu ibruco degan yihiin dhibka burco ka jira ama qof reer burca gaara anigoo dadkoo dhanba dee aan jeclaysana dhibkooda haddana way si gaaraba ii taabanaysa maalmaha waxaa qayla dhaani kasoo yeedhaysay war dhiilaahi inaga soo gaarayay hawdka burco sida aroori oo kale iyo meelo la mid a arintaas oo laleeyahay laba reerba halkaa isagu hubruursanayay oo ah ciise muuse iyo habar yuunis ciise muuse iyo habar yuunis wax xumaana ama dhibaato ah ama mashkalada oo dhex yaalla anigu ka maxamuud ahaan ma ogi cid sheegi karto odhan karta dhibaataa dhex taallana ma jirto nin dan le ama iska iskii u xanuunsanaya meesha doona ha joogee waa dhici kartaa inuu yidhaahdo waxbaa dhex yaalla iyo heshiin maayaan iyo wax la mid a adeer habar yuunis iyo ciise muuse waa laba reer oo wada dhashay oo isdhalay oo isku noola oo isku guriya oo birbira ilaa iyo dannadooda yaalla weligood iyo cumrigood ismay dilin marka laga tago 2009-kii dagaalkii aan ahliga ahaa dhex maray dagaalka shaydaan baa ka adeegay burburkii nidaam baa keenay qorigii gacanta ka baxay cid walba sidatay baa qayb weyn qaybtii ugu weyn lahaa dhowr bilood bay isdilayeen labadaa reer beriga oon cidina isugu tegin dhowrkaa bilood waxay ku jireen guluf gebageba qax baroor iyo ka kacay markay gamacuhu isku daaleen ayay iskood isu soo fariisteen heshiiyeen waxay dhahen wixii daantaana daad ha qaado wixii daantaana dabayla ha qaado nin laalays waa ay wada yaalliin ilaa iyo hawd gunti halka u shisheysa sidii dagaalku ugu bilowday ayuu ugu dhammaaday iyagoo u wada yaalla maantana hadday isdilaan siduunbay isu dhex hoolaanayaan meel la kala tegi maayaan meel la kala xidhan maayaan meel la xad loogu samayn maayo kalana maari maayaan waa inan iyo abtigii waa nin odaya iyo seedigii anigu imika matalan anigagan hadlaya caruurteedee dhaleen habar yuunis waa abbahay bay dhaleen waa awowgay labaad bay dhaleen waa war jeclo abbahay bay anigay dhaleen waa awowgay koobaad bay dhaleen anigu ciise muusaanaha in alla inta burco degta inta ugu muda inta ugu tirada roon leh reeraha abaan walba cid ku leeyahay inta kaleetona mid aanan abti iyo abti kulahayn kuma jiro iyo seedi waa wada dadkaygii iyo ahalkaygii midna kama maarmo waxaan leeyahay warshalayta waxba kama idaan faa'idin dagaalkaa istishiin qoladiinna waxba kama faa'idin kii la dilayna waa iska dhintay kii wax dilayna isagunbaa dembi iyo cadaab kasbaday janno laguma gelaynin kamaanta haddaa istishaanna janna ku geli maysaan wallahi bay idinka tahay cid la muquulinayo cid laga adkaanayaana dhinacna ma jiro ma waxaan leeyahay ma kala maarantaan
بيو يباد يطاق يكرس يوراب مدنا كما كلا مارنتان سيدا هرو وضا أوليدين باو وضا أولانيسان حمانت اسكد داية لنا عوال با واحد شوغا ننقو الروحية وككا عائلة ورها مغلنا وري يدن يدن لقوين ورنين با يدن حرارية لنا عنا تيمكولة لنا عنا حيران لكن سوى حيسكو قبسانة سانيكينا دايحا هالكان مري وحيرنا يوم يتمولها arintaasi idinma dhaqdo aan wiilashiin hore ee gacantina ku baxay iyo burburkii iyo dub u dhici ay ka faa'ideen aan istilkiin hore imika wiilal la dhutinaysan naatooyo iyo aakhirasaad ba ka qaadeen maantana inay suub urursataan ama la idinku sheekaysto ama kala ololaysataan waxba idinka anficmayso hadda kun iska dishaan iyo hadda laba kun oo iska dishaan iyo hadda ooday su rogtaan ciise muuse iyo habar yunus ay waa wada oolaanaysan birbira wada oolaanaysan gubanba wada oolaanaysan ooga wada oolaanaysan hawdba wada oolaanaysan ilaahay iskiin baday meel kale tigmiisa warilmaada reyaal aqligu hayd in shaqeeyo oo joojiya hubuurursiga iyo hubisuurursiga iyo xumaanka shaqeynta dhinac walba qaar ka shaqeynayaan ay u dhigtaagaysan iska joojiya oo iska day dadka intaasna leh waxaan leeyahay warqoriga dhiga aqli waa in shaqeeyo un muqda waxa tihiin ee aan go'aynin un muqda iyaga intaasna leh xukuumadda waxaan oran lahaa xukuumaddu iyada ka mas'uula arrimaha amniga haday tii ku gudaha iyo ku dibadda xukuumaddu si badan bay uga shaqeyn kartaa ama lacag kaga shaqeyso ama xoog kaga shaqeyso ama dadkeeda ay dirata kaga shaqeyso way ka shaqeyn karaysaa amniga waana mas'uuliyadeeda waa laga rabaa qof kasta oo Soomaalilandara ama Soomaaliland jooga inuu halka joogo amni ku helo oo cid walba kaga helo waa mas'uuliyadda xukuumadda waa laga doonayaa xukuumaddu inay arrintaa ku dhiirato awooga Sheikh Bashir wuxuu yiri diinta xuniyay doonaysa adeer dowladnimada iyo sugidda amniga xuniyay doonayaan raganimay doonaysa ku dhiirashay doonaysa ku dhacbay doonaysa ku dhacu inaad dagaal rido iyo dadka la soo qurama si badan baa xukuumadu wax u qabtaan inaad amniga ka shaqeeyaan idinka la idinka dooniyo waa mas'uuliyadiinni raaciyadiinu maalin walba inay la hubayso guranaysa oo arin maalin lagu soo afjaray kari laha ay maalin walba naga qaadato intaas soo bilowdo ma sano oo intaas soo wiilo timacadii naga dhimato oo xigaalku isku noco oo dadan kale tagayna ku culoobaan waa arin dacfinimo ah aad iyo aadna arintaana xukuumadu ugu buurinaya warka maanta kulli intaasan kusoo koobayaa dadka daawada waxaan ka codsanayaa oo daawada clipkayga inay taageeraan dhinacay doonaan ha joogaan la taageero aad baan u jecelahay oo waan la soo dhaweeyo oo laygala shaqeeyo aad faafisaa runtii arrinkaas inaad maaragtay taageertaan oo aad u taageertaan oo faafisaan oo maaragtay la taageero oo la comment gareeyo oo la dhiiri geliyo oo laga shaqeeyo in wax ka xun baynu ka shaqeynaa reeraha la iskuul siinu ka shaqeynaa bini aadan lacaayeynu ka shaqeynaa qabiilooyin lacaayeynu ka shaqeynaa wax dunuubi noogu sugantaynu ka shaqeynaa arrintan ajar bay noogu sugan waxaynu ka shaqeynaa waa wada noolaanta dadkeenna waa islaax waa wanaag arrintaa waxaan rajaynayaa inaydu ka qaadan doontaan door badan dadka daawadow محمد عبد الله سو فرستي ستار تي في بربرا ذهب شيل ولا كان قاده يسبدل كتكنولوجيادا كونا فودودين يا هنانك اد لاغو دريكاتو وحو حتى كو سو كرديا ان ماركا اد لاغ دريسو اد كو بخين كارتو كارد كاغا بانغيغا دمان حرمها ذهب شيل قاره ديرو abka dahab shiil waad kala soo tagi karto play store iyo app store ayaa ku sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website ka dahab shiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri karta goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka lacagta u dirtay si kama gudahood uu ku helaya adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa koonkiisa bangiga dahab shiil ama waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballamaha dahab shiil ee dunida dhaladeeda dahab shiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed